kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa duuya dheer midia waa habeennima axada, taariikhduna waa 9:20 bisha 2022. kusoo dhawaada daawadayaal, warbixinaynu ku eegayno dagaalla xooggan oo la sheegayo in ay maanta dhex mareen ciidamada wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Sidoo kale warbixinteennani waxa aynu ku eegi doonaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Suudaan oo la sheegayo in ay soo galeen aagga duulimaadka ka caagan ee webiga Nile, isla markaasina dowladda Itoobiya ay ka dhisayso biyo xireenka weyn. Kusoo dhawaada warbixintaasi oo faahfaahsan. aan ku bilownay warar haddana soo gaaraya, ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalla aad u xoogani maanta ay dhex mareen ciidamada wadamada Itoobiya iyo Suudaan, iyada oo ciidamada militariga ee dalka Suudaan ay guulo ballaaran ka sheegteen dagaalladii xoogganaa ee maanta dhex maray ciidamada wadanka Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Warbaahinta dalka Suudaan ayaa si weyn u baahinaysa guulo ay sheegayaan in ciidamadoodu ay ka gaadheen dagaalla maanta dhex maray labada dhinac. Warbaahinta lagu magacaabo Suudaan Tribune ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamada dalka Suudaan ay dhowr deegaan ka qabsadeen kuwa Itoobiya. Sidoo kale militariga dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in maanta oo axad ahayd ay qabsadeen deegaanna horle oo dagaalla xooggan oo lagu hobtay ay ugala wareegeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Wargeyska dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegayaa isaga oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga dalka Suudaan in ciidamada Suudaan ay qabsadeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Alfa Shaqo Weyn, gaar ahaanna meela lagu kala magacaabo sida ay sheegeen Barkhad Al Nuuri, Al Salama iyo kuwa kale. Waxa ayna sheegeen in deegaanadaasi oo horay ugu jiray gacanta ciidamada Itoobiya ay ciidamada dalka Suudaani hadda si rasmi ah ula wareegeen kadib dagaalla xooggan oo maanta labada dhinac dhex maray. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in militariga dalka Suudaan ay qabsadeen guud ahaanba 110 kilomitir oo ka tirsan deegaanka beeraha ku habboon ee Alfa Shaqa, iyaga oo sii wada horumarka lagu soo celinayo dhulka weli ku haray gacanta dowladda Itoobiya, ayaa lagu yidhi wargeyska. Sidoo kale warbaahinta dalka Suudaan ee Sunna ayaa iyaduna waxa ay sheegaysaa in dagaalladani xooggan ee maanta dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Suudaan ay ahaayeen kuwa aad u culus oo wax walba laysku adeegsaday. Ugu dambeyna ay ciidamada Suudaan ay qabsadeen deegaanadii dariirtu ay ka socotay. Dhanka kalena Suudaan Tribune ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka qayb qaatay sida ay warbaahinta Suudaani sheegayso diyaaradaha dagaalka, khasaaruhuna aad ayuu u badan yahay sida ay sheegayaan. Inkasta oo aysan soo bandhigin tiro dhimasho oo labada dhinac, balse waxa ay sheegayaan in dagaaladu ay aad u cuslaayeen, wax walbana la isku adeegsaday, labada dhinacna ay helayeen gurmadyo uga kala imanayay dowladaha ay ka kala socdaan, isla markaasina uu dagaalkani ahaa mid aad u culus, isla markaasina 4 deegaan ciidamada Suudaani ay kula wareegeen. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada dalka Suudaan weerar gaadma ah oo ay ku qaadeen ciidamada militariga Itoobiya oo ay kaabayaan maleeshiya ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ay uga qabsadeen ugu yaraan 3 deegaan, iyada oo xilligaasi ciidamada Itoobiya la sheegay in ay dad u dhashay dalka Suudaan ay dhul ay deganaayeen ka qabsadeen hantidii ay lahaayeen ay kala wareegeen. Ciidamada Suudaan ayaa markaasi si weyn u dhaliilay ciidamada Itoobiya, waxa ayna sheegeen in weerar gaadma ah ay soo qaadayaan keliya, balse aysan ku dhicin in weerar toosa ciidamada ishor fadhiya ay ku soo qaadaan. Suudaan ayaa xilligaasi kadib waxa ay dib u qabsatay deegaanadaasi, waxaana sidoo kale maanta la sheegayaa in dagaaladani xooggan ay dib ugu qabsatay deegaano dhowr ah. arrinta u dhaxaysa labadani wadan ee Suudaan iyo Itoobiya iskuna haysta gobolka Alfa Shaqa oo labada dal mid walba u sheeganayo, inkasta oo beesha caalamka iyo sida loo badan yahay la sheegayo in dhulkaasi ay si gaara u leedahay dowladda Suudaan, haddana gobolka ayaysan xaaladiisu caga ku taagnayn oo qolo walba ay dhinaceeda ka sheeganayso muddo ku dhow 30 sano oo lasoo dhaafayna waxa gacanta ku haysa Itoobiya, waxaana dhulkani oo aad ugu wanaagsan beerashada tabac iyo deera ku samaysanayay dadka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo hadda ciidamada Suudaani weerarada xooggan ee bilihii lasoo dhaafay ay soo qaadeen ay uga qabsadeen xataa raashinkii ay soo saareen sida Itoobiya Suudaan ay ku eedeysay. mas-uuliyiin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ee dalka Itoobiya oo ka hadlay dagaaladaasi iyo xadgudub ay sheegeen in ciidamada Suudaani ay dad shacaba u geysteen, ayaa waxa ay sheegeen in hanti ka badan 30 bilyan oo bir dhinaca kalena noqonaysa ugu yar
yaraan 5.3 milyan oo dollarka Mareykanka in ciidamada Suudaani ay la wareegeen. Hantidaasi ayay mas-uuliyiinta axmaaradu sheegeen inay isugu jirto mid cadiina oo kaasha, iyo sidoo kale hanti ay sheegeen in ay ganacsi ahayd ama wax soo saarkii dhulkaasi kasoo go'ay ay ahayd. Si kastaba ahaatee, labada dal ayaa ku guuldareystay inay heshiis ka gaadhaan colaada xooggan ee u dhexaysa, waxa ayna xaaladoodu maraysaa meel adag. Midowga Afrika ayaa dhowr mar isku dayay inay dagaalka ay dhex galaan, wayna u suurta geli weyday, waxaana loo aaneynayaa inay xiisada ay sii hurinayaan wadamo kale, kuwaasi oo kala taageeraya labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan. Dhanka kalena, diyaaradaha dagaalka ee dalka Suudaan ayaa waxaa la sheegay in iyaguna maanta ay galeen deegaanada duulimaadka ka caagan ee Itoobiya ay ka sameynayso biyo xidheenka wabiga Niil. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Suudaan ayaa galabta soo galay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana dhulka duulimaadyada ka caagan ee wabiga Niilka. African Daily ayaa waxa ay sheegtay inay galabta diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay soo galeen hawada ay duulimaadka diyaaradaha Itoobiya ka mamnuucday ee laga dhisay iyo biyo xidheenka weyn ee wabiga Niilka. Diyaaradahani ayaa waxaa la sheegay inay muddo ku dhow 10 daqiiqo ay ku dul wareegayeen hawada biyo xidheenka, iyaga oona la sheegay wax duqeyna inaysan u geysan goobaha ay dul tageen. Diyaaradahani dagaalka ayaa la sheegay inay marar badan ay kusoo dhawaadeen, kadibna ay si toosa u dul imaadeen goobaha ka caagan duulimaadyada ee dowladda Itoobiya khadka cagaarani u saaran yahay, waxaana la sheegay inay daqiiqada kadib ay dib uga laateen. Waxaa xusid mudan in Itoobiya khad cas oo diyaaradaha ka caagan ay ka dhigtay aagga biyo xidheenka ee wabiga Niil, waxaana si toosa u muuqata in ay sii laba jibaarantay xiisada u dhexaysa wadamada Itoobiya iyo Suudaan, iyada oo lagu fashilmay isku daya dhowra oo la doonayay in lagu dhameeyo xiisada labadaasi dal. Dowladda Suudaan ayaa iyadu mar walba waxa ay sheeganaysaa dhul horle oo Itoobiya kaga maqan, sida ay sheegayso, iyada oo labada dal ay markii hore isku leynayeen gobolka Alfashaqa. Ayaa waayihii dambe waxa ay dowladda Suudaani soo saartay warar ay ku sheegayso iyada ooba si toosa ay mas-uuliyiin sare oo uu ku jiro taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Suudaan General Cabdi Fatax Al Burhan, iyo mas-uuliyiin sidoo kale uu ku jiro wasiirka warfaafinta ee dalkaasi iyo weliba madaxa xuduudaha iyo dhulka ee dalka Suudaan. Mas-uuliyiintaasi oo dhan ayaa waxa ay sheegeen in Itoobiya uu kaga maqan yahay dhul kale. Dhulkaasi ayay Suudaan ku sheegtay in uu yahay dhulka Itoobiya biyo xidheenka ay ka sameynayso. Waxa ayna sheegeen mas-uuliyiintaasi dhulkaasi inay si farsamo xumo ah oo mar hore Itoobiya uga mid noqday, la iskuna ogaa in xaaladiisa dib loo xaliyo laguna celiyo dalka uu ka tirsan yahay ee Suudaan, balse wixii hadda ka dambeeya dhulkaasi waxa uu ka mid yahay midka naga maqan ee aynu doonayno inaan soo celinno, ayay dhammaantood sheegeen dowladda Suudaan. Dhulka ay dowladda Itoobiya ka sameynayso biyo xidheenka wabiga Niil ayna degan tahay qoomiyadda Itoobiya ka tirsan ee la yidhaahdo Binshaangul Gumuse, ayay gebi ahaanba Suudaan sheegatay waayahan dambe ee dagaaladu ay socdeen, iyada oo madaxda Suudaan ay sheegayeen in Itoobiya dhulka ay ka haysato u badan yahay una ka mid yahay dhulkaasi biyo xidheenka ay ka sameynayso ee Binshaangul Gumuse. Dhanka kalena, dowladda wadayaal xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa caalamku waxa uu kasoo saarayaa qaylo dhaan aad u ballaaran oo isdaba jooga, iyada oo inta ugu badan la sheegayo in xaaladda gobolkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo farageliyo islamarkaasina la xaqiijiyo wixii gobolkaasi ka dhacay 3 bilood ee lasoo dhaafay. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo toddobaadkani gudihiisa soo saartay warbixin ka kooban 26 bog ayaa waxa ay sheegtay in hay-addu ku sheegtay warbixin ay soo saartay. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa iyaduna maanta shalay iyo daraato waxa ay soo saaraysaa warbixin isdaba jooga oo ku aadan gobolkaasi Tigreega. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in gobolka Tigreega ay ka socoto dhibaato aad u xoogan oo loo geystay dadka shacabka, isla markaasina aan indhaha laga qarsan karin. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi oo ah ninka labaad ee ugu awoodda badan dalkaasi ayaa waxa uu baraha bulshada ku baahiyay qoraallo uu uga hadlayo gobolka Tigreega, isaga oo sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen dambiyo dagaal, isla markaasina dadkii geystay ay joogaan ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee qoomiyadda Axmaarada. Ayaa waxa uu sheegaya in xasuuqyada ugu badan ay geysteen isaga oo bartiisa ku qoray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Axmaarada iyo kuwa Eritrea ay uga baxaan gobolkaasi Tigreega.
sidoo kale Maraykanka ayaa warbixin sir ah waxa uu ku sheegay qorsha halis ah oo Itoobiya ay ka dabacsan tahay gobolka Tigreega, kaasi oo ah in la isir gooyo dadka gobolkaasi kasoo jeeda ama aqoomiyadda Tigreey. Warbixin qarsoodi ah oo ay diyaarisay dowladda Maraykanka isla markaasina uu helay wargeyska The New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay waddo olola nidaamsan oo ah isir sifayn iyada oo lagu qabanayo dagaalka gobolka Tigreega oo ah aag ay inta badan gacanta ku hayaan maleeshiyada axmaarada ee waqooyiga dalkaasi. New York Times ayaa waxa ay sheegaysaa in warbixinta oo la qoray horraantii bishani February ay si adag u qeexayso dhul iyo guryo la bililqaystay iyo tuulooyin cidlo ah oo 10,000 oo qof oo tuulooyinkaasi ku noolaa aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin, meel ay ku dambeeyeen, iyo wax la xidhiidha warkooda. Sida lagu sheegay warka uu qoray wargeyska The New York Times, warbixinta ayaa waxaa lagu ogaaday in saraakiisha Itoobiya iyo dagaalyahanada maleeshiyada xulufada la'ah ee kasoo jeeda gobolka ay deriska yihiin ee axmaarada, kuwaasi oo u soo dagaal tagay gobolka Tigreega si ay u taageeraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ay si ula kaca oo buuxda uga dhigayaan galbeedka Tigreega meel qoomiyad gaara ay degto, iyaga oo adeegsanaya awood abaabulan iyo cabsi gelin isla markaasina ku dhex dhafan ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kalena waxaa arrimahaasi ka qayb qaadanaya ciidamada Eritrea iyo militariga dalkaasi. Ciidamada qoomiyadda axmaarada ayaa la sheegay inay yihiin kuwa geysanaya dhibaatada ugu badan. Warbixinta ayaa sheegaysa in dadka qaar ay u qaxeen duurka ama si sharci darro ah ay ugu tallaabeen dhanka dalka Suudaan, halka qaar kalena lasoo ururiyey oo si qasaba loogu rogay goobo kale oo ka tirsan gobolka Tigreega, sida wargeyska uu qoray. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antonio Blinken ayaa bayaan u soo saaray sabtidii, waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu aad uga walaacsan yahay warbixinada la xidhiidha gobolka Tigreega iyo guud ahaanba xaaladda gobolka Tigreega ee kasii daraysa. Sidoo kale maalmo ka hor ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Joe Biden, oo lasoo hadlay madaxweynaha dalka Kenya, ayaa waxa uu ka codsaday kalena hadlaya in madaxweynaha Kenya uu dhex galo isla markaasina uu farageliyo xaaladda kasii daraysa ee ka taagan gobolka Tigreega. Si kastaba tee qaylad dhaan aad u daran ayaa waxaa laga muujinayaa xaaladda gobolka Tigreega. Maraykanka ayaana u muuqda inuu usoo jeedsaday xaaladdaasi iyada oo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka ay sheegayaan in lagu qasban yahay in faragelin toosa lagu sameeyo xaaladda ka jirta gobolkaasi. Dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay qabatay hub tiro badan. Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Addis Ababa ayaa gacanta ku dhigay hub fara badan, rasaas iyo raggii waday intaba. Warbixin ka soo baxday booliska ayaa waxaa lagu sheegay in hubkani Addis Ababa lagu soo geliyay gaari nooca loo yaqaano Isuzu, kaasi oo ka yimid deegaanka axmaarada. Sidoo kale saraakiisha booliska ayaa waxa ay shaaciyeen in hubkani loo soo ekeysiiyey agab caadiya oo saarna gaariga, balse ay dabagal ku sameeyeen sirdoonka dalkaasi, lana ogaaday inuu yahay gaari uu hub ka buuxo. Qoraalka soo baxay booliska Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in hubka la qabtay uu kala yahay 2 BKM 2 sanefar, 38 bastooladaha waaweyn, 25 bastooladaha yaryar ah, 5,992 oo iyaduna ah rasaasta qoriga ah ka iga, 898 rasaasta bastooladaha ah, iyo 5 rasaasta qoriga saneefarka ah, iyo agabyada qoryaha. Waxaana hubkaasi lagu qabtay xaafadda lagu magacaabo Gulaala, gaar ahaana degmada 8-aad xaafad hoosaadka 7-aad, ayaa lagu sheegay warka ay booliska soo saareen. Warbixinta ayaa sidoo kale intaasi waxa ay ku sii daraysaa in la qabtay 2 nin oo la socday gaadhiga isla markaasina ah, kuwa hubkaasi sida qarsoodiga ah ku soo gelinayay magaalada Addis Ababa. Itoobiya ayaa marar badan sheegtay inay gacanta ku dhigtay hubsid sharci darro ah lagu soo gelinayay dalkeeda, gaar ahaan magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Addis Ababa, oo howlgallo ay ka sameeyaan inta badan ciidamada boolis federaalka ee dalkaasi. Dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka fikiraysa inay bando ku soo rogto magaalada Muqdisho. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fikirayso in bando ay geliso Muqdisho si loo yareeyo khatarta cudurka COVID-19 oo si weyn ugu baahay dalka, kana sii dartay waayihii dambe. Wararka aan helay ayaa muujinaya in khubarada dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha COVID-19 ay xukuumadda u gudbiyeen talooyin ah
la fasaxa goobaha waxbarashada maqaayadaha iyo hoteeladana la xiro filla Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa ka fikiraya saameynta ay ka tagi karto arrintani maadaama oo ay reebi karto saameyn dhaqaale oo weyn mana cadda haddii go'aankaasi hadda lagu tallaabsanayo iyada oo haddii dowladdu ay go'aankaasi ku tallaabsato uu dhaqaaluhu kasii darayo dr maxamed maxamuud fuje oo ah la taliyaha sare ee dalka arrimaha covid-19-ka ayaa warbaahinta gudaha waxa uu u sheegay in dhowaan ay soo bixi doonaan amarra adag oo lagula tacaalayo cudurka covid-19 waxaynu u gudbinay talooyin dalka lagu gelinayo bandow ama muqdisho oo keliya waayo dhimasho badan ayaa jirta xanuun badanna wuu jiraa ayuu sheegay waxaana suurtagal ah in magaalada muqdisho ugu yaraan lagu soo rogo bandow ayuu sheegay dhanka kalena ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan laba dhallinyaro ah oo maanta lagu dilay magaalada muqdisho kooxa hubaysan ayaa barqidnimadii maanta waxa ay suuqa bakaaraha in magaalada muqdisho ku dileen laba dhallinyaro ahaa iyaga oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday ragga wax dilay dhallinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray cali axmed xasan iyo ismaaciil axmed siyaada waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda soomaaliya qaybta ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaano wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay xilliga la dilay labada dhallinyarada ah ay wateen moota nooca laba lugoodlaha ee fokata loo yaqaano waxaana weerarkaasi sidoo kale lagu dhaawacay mid kale oo la sheegay inuu dhallinyarada la dilay la socday al-shabaab ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi iyaga oo ku sheegay qoraal lagu daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka in dhallinyarada la dilay ay ka tirsanaayeen askarta dowladda wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ciidamada booliiska ay sameeyeen howlgallo baadhitaanna ah oo lagu baadhay goobayo raggii filiyay dilka loo geystay askarta ka tirsanayd ciidamada dharcadkaha iyo dowladda uga shaqaysa gudaha magaalada muqdisho dhanka kalena